بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته فيرس دي على سرنا مفايل هكذا بعد وركة تلفشنغ قرنك سوماليات أسين كوكوي هاي حرون تدحي تلفشنغ قرنك سكلي بلدكم مقدشة قد بدا وركة نسنك فيرس دي دونتان أسرنا ماضن ولي باكم الدهام xirlaaliya guud ee qaranka iyo geeka dafuri warqada dhaawac moojinta Soomaaliya warqadun oo markaasi xoojiyay sadambi hakka ogowka dabagalka dambiyada ee baarista cilmiyeysan ee dibanayaalka xadgudubyada ka saleysan jinsiga isla markaasina dacwadiyo iyo nagadaan haano leegmari habraac sax ah walina hadii ariyay xafiiska xirlaaliya guud ee qaranka General Usman Maxamed Cabdullaahi talay ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ya sheegay intii hadhowayaan warqadun geeg u soo xiraalinta dafurtiin Dr. Abdul Qadir Maxamed Xasan gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo uu sheegay intii warqadun ay fududayso anti muwaadiniinta dibanyaalka iyo helaan cadaalad xiraaliya guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ya sheegay anti warqadun markaasay liin hagaaji hanaan la jaan qaado kor caalamka tiiskara tan wali qayb ka ah dadaalada dawladda Soomaaliya ka jirta hagaajiyowka ama suubiyowka ee hufnaanta adeegyada garsoorka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadir waan adoga Muqdisho ya geeka dahfuri hirgelinta mashruuc solarka amna halka iridka shaqeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waan adoga Muqdisho mudan ee Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish yadaha furay hirgelinta mashruuca solarka oo la ku hirgeliyay jidka iskiira degmooyinka Shangaani Hamarweyne ee ilaa Hamarjijab gudoomiyaha ayaa sheegay intii bilaabatay geliyowka solarka ama nalalka iridka shaqeeya jidka dhawaantana dhamaasara doona u soo shacabkan ka baaqay intii ilaa sadan nalalkaasi maadaama ay leeyeen gudoomiyaha ku xanka walaa guud ee maamulka gobolka Banaadir Umar Cali Cabdi iyo Xuse intii ka dhawaad 200 oo nal ayo giliyan jididka interlogyada waana si dardar geliyi doonan reed anday atrowka solarka walina ka mahadnagay bangiga adduunyada oo mashruuc maal geliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Finish ya tilmaamay intii la liin gudub doona jidita kale ee hirsan hadii mashruuc uu salaah gaba gabeeyo jidkun ya wali ku bilaabday xaruntii madbacada qaranka iyo oo maraw amu soo maraw xarunta gobolka Banaadir kawaanka malaayke ilaa uu ka dhamaado dekada walin muddooyinka damba xilliyada hamiinka ay ku muqday oo shacabkana ee dandhabay muqdigu sujidkaasi laakiin wal haddii ku bilaawday iftiin nagada doon hadii la heero wararka banaanka oo liba kuma daha dawladda Masar oo door ka leh heshiiska maxabiis suudaarsi oo dhexay Hamas iyo Israa'il ya rajifay la kuma wajidan teliskaasi uu sameel faylaha gabagabow doonanka dambaytay madaga xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa wal iska caabiyowka islaamka ee ururka Hamas Ismaaciil Haniya ayaa shaaca ku qaaday intii Masar ay xilowan dhaxdhaxaadin kuwada Hamas iyo Israa'iil siiyeen deeran heliis cusub oo ka saabsan saabsan maxabiis hadalkun wali kooyay kurad markii koox suxufiyiin ay Ismaaciil Haniya oo rais kooban iyo kala weeladeen biladka Beirut ee dalka Lebanon jamaadil hadhaafay shalay hayti walin arintun uu ku dhawaajay maras ku jawaabay su'aalaha weydiiday wakaaladda wararka dalka Turkiga loo kuleeyay Anadol Haniya wali sheegay intii Hamas ay dhawaayay sadaalada Masar iyo ka fadaasantii la deere helis cusub oo ka qotom iswadaarsi maxabiis walina muujiyeen intii Rajafayl iyo gobaan dhinisho anka dambayntina wada hadalan dhexay Afghanistan kooxda ku dagaalmaysa dalkaasi Afghanistan iyo dawladda dalkaasi ya ku furmo doona dhawaantun beledka Doha ee caasimadda wadanka Qatar beledka Doha ee caasimadda wadanka Qatar wali geek oo sabta saacadu ku dib ama saacadu ku dib ku furmo doone wada hadalada nabadeed doon dhexay dawladda Afghanistan iyo ururka Taliban oo dalkaasi ku dagaalama kaas oo la ka af meero doon la gabagabey doona dagaal 20 sano ku dareere dalkaasi oo dad ee dambadan oo ray dambadan ayo ka naf waayeen xafladda furoko wada hadalka wali ku qayb gala doone xogayaha arimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Mayga saraakiil diblomaasiyiin ee falanqeyaal ayaa sheegay in lamada dhina oo miiskooda hadalkaan iska sheena doonayeeta arin guul ah wada xaajood kulli isku jawaabo doonay su'aalo weyn oo ay kumad ekaato wadan noocee iyo markaasi nagada doona Afghanistan hadii wada hadalku dhii sidaasi wali sheegay
ergay gaarka qaramada midoobay Afghanistan qaabilsan Deborah Lyon billi Febraayo ee sanadkan 2020 ka bilaawshay markii haytay Mareykanka kooxda Taliban iyo liis taariikhi ah ka shal saxiixday biladka Dooxa ee dalka Qatar iyo oo qodobada liiskaasi inay kuma taayeen anti xukuumadda Kabul iyo sidoo kale Taliban iyo wadahadal ka dhamaayeen dagaalka ku dareer wadankaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump yash fadahay anti doorashada madaxtinimada Mareykanka ee bilaa November haddareerta ka hor u saagaba gabeeyay dagaalka Mareykanka uu sarmoodkan ee ku dareer wadanka Afghanistan dadow doogisan kulu dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed anta ninka dhonyo doogo kalmadantan uu kulamaan ula soo tabaanay sadaasina badgaliyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.